walada ka ay kasbareys ayaa raashin qoodin u bilowday bukaanada ku jira isbitaalka Laascaanood qaybtiisa TB-da sida warbixinta aan ugu soo diray wariyaha Cabdikariin Olol gargaarkan ay xawalada ka ay kasbareysay ee bukaanada qaybta TB-da isbitaalka magaalada Laascaanood ayaa wuxuu socon doonaa muddo sanad ka soo shirkadu ay ugu talagashay inay ka faa'iideystaan guud ahaan bukaanada ku jira isbitaalka gaar ahaan qaybta chiefka mashruucan ayaa wuxuu sheegay masuul sare oo ka socday xawalada ka ay kasbareys inay ka fulin doonaan labada sanadada soo socota gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ayna u fidin doonaan dadka qaba cudurka qaaxada iyagu jiifo isbitaalada magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle iyadoo munaasabadan ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo isugu jira culimaadiin waxgarad aqoonyahanno iyo uqaal iyo ururada bulshada iyo bahda caafimaadka gobolka Sool waxayna si weyn halkaas ugu mahadceliyeen xawalada ka Hawlada ka ay gasbareys gargaarkan degdeg ah ee la soo gaadhay qaybta TB-da isbitaalka magaalada Laascaanood oo muddooyinkan ay ka taagneyd cunno yaraan aad u far badan kadib markii hay'adda WFP ay ka joojisay cunadii ay qaadin jireen dadka bukaanada ah ugu horeen halkaasii ka hadlay mas'uul ka socday hawlada ka ay gasbareys waxana ka mid ah hadalladiisa sida tan markii shirkadda iyo madaxdeedu ay aragtay baaqi isbitaalkan laga soo saaray ay soo gudbiyeen gudiga horumarinta gobolku ay ku codsadeen in loo guntado oo loo gargaaro dadka bukaanka ah ee jiifa isbitaalka waliba qaybta TB-da ayaa madaxda shirkadu waxay go'aan ku gaadhay inay ka jawaabto codsiga runtii codsigaas ay ka jawaabtay iyagoo aniga ii soo wakiishay shirkadu waxay ballan qaaday muddo hal sano ah nafaqada dadkaas raashinkoodii isbeesadoodii inay bixiso muddo hal sano ayay bixisay waliba intaa kaliyar maaha sidoo kalena Buuhoodle ayaa ku jirta intaa ka bacdigeed shirkadu waxay mar walba diyaar u tahay inay ka qayb qaadato mashaariicda khayriga ah waliba sanadkan waxaa la yidhaahdaa oo anagu aanu shirkad ahaan u bixinay sanadkii goboladan SSC iyo waliba ka ayaan u bixinay hadda halka sana ah oo insha Allah ta'ala mashruuca TB-da ay kafaala qaadeen waxaan leenahay kuwa xanuunsan Allah caafiyo iyagana waxaan leenahay xoogiina iyo xoolihiinaba Allah idin barakeeyo waxaan dhihi kaga baxayaa haddaynu wada jirno inagu haddaynu wada jirno dadku wax u qabsadaa deegaan deegaan waxaa wax loo qabsadaa daris waxaa loo qabsadaa gobol waxaa loo qabsadaa muxuu ahaayey sida markaa loo wada degan yahay haddaynu wada jirno isla markaana wax qabsi aynu ku dadaalno wax waliba Ilaahay wuu noo fududeynayaa ugu badan waxa weeye lacag dibadda laga soo diro lacagta dibadda laga soo diro waxaanu maanta leenahay haddii aan dadkan halkay isu yimid nahay annagu oo ka turjumayna dadweyne oo ulajeedada iyadu tahay maxaa ay naloo qabteen xawaaladihi kale waxaanu leenahay ka soo dhiga kaahna waxaanu leenahay hawdeyni intan sanadkani ilaa aad meel ku ogaataan cid idinku imaanaysaa ma jirto waxaa jiri maraa islaambay filaa waxaa jiri lascashari horta kaah maanta shaaca iska qaaday waxayna horseeday in wax la bixin karo dadka bini'aadamka inuu wax bixin karo inay sahlan tahay hadduu wax bixinayo haddaad tahabaad kaato yacni in wax la bixin karo halkaa waxaan uga jeedaa dee waraan u sheegay inay inagu haysanay wax bixinta waxna bixin mamina naga daayo aynu wax bixinta kullida nagacan horta kaa waxbay inoo horseeday maanta ilaahay khayr ha siiyey wax khayr lahoo wanaagsan oo maxaa layahaa karaamo leh karaamo fiican leh bay inoo horseeday aad iyo aad baan waxaan ugu mahadinaynaa shirkadda kaa runti awal waxaan islahayn waaba shirkad iska yaro meel leexsan iskaga jirto lacagayoogu waxay ku dhacaan shirkado kale oo magaalada aada ugu waaweyn haddayda kaa ku dadantay wax iyagu idinka daysanay dadka dabeedaha inta halka joogta iyo inta muxaa suuqa joogta inta waan isgaarsiinayna shirkado kale oo magacyo qurux badan boordkeeda ku xardhan yihiin baa magaalada jooga shirkadaha magacyadooda laguma arag dhakhtarka ama caafimaadka biyaha laguma arag waxbarashada laguma arag ninka ku jira iyo isaga oo boordku dul saaran yahay inay ku eg waxaanu leenahay shirkadda kaaha lagu dayo Cabdikariin Olol
Somali Channel magaalada Las Anod.